ra-iisul wasaaruhu wuxuu uga bixiyey oo soo gaarsiiyey howlihii ka dhacay galmudug muddadii bisha ahayd uu joogay iyo dadaalladii uu galay wuxuu uga warramay sida ay u rajo fiican tahay maanta galmudug meesha ay joogto in laga ambaqaado iyaguna ay gacan ka geystaan safiiraduna mid mid bay u hadleen waana ka mahadceliyeen soo dhaweynta iyo invitationka waxayna ballan qaadeen inay dadaal walba oo suuragala dhankooda ku biirin doonaan dadaalka xukuumadda iyo dowladda galmudug ay ka wadaan in la soo celiyo maamul hufan oo u shaqeeya galmudug horumarkeeda iyo adeeg bixinteeda oo maadsanta